ololaha lagu qabqabanayo kana dhanka caruurta darbiyo jiifka koolistayaasha iyo garaabistayaasha ayaa ka dhaca magaalada muqdisho waxaana hawshan loo xilsaaray saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa asluubta soomaaliyeed howlgalka intuu uu socda ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay in ka badan 20 qof oo qaarkood ku hubeysa tooriyo xilli ay dhuuqayeen maandooriya xabagta ama koollada afkuna ay ku haysteen garaabada jaadka qaar ka mid a dhallinyarada la qabqabtay ayaa sheegay xilliga ay bilaabeen cabista maandooriyaha waxa ayna dowladda ka dalbadeen in la siiyo fursad ay wax ku bartaan gaashaan la sare xasan cumar afrax oo shir jaraa'id ku qabta goobta howlgalka lagu xanaaneynaya uu ka socday ayaa warbaahinta la wadaagay hadafkii ujeedka laga leeyahay maanta waxaan halkan u joognaa annagoo fulinaynaa amarka iyo ujeedooyinka hadafka ciidanka dowladda soomaaliya ayaanu waxaan ka qabanaynaa halkan amba aan ku samaynay howlgal aan ku nidaaminayno annagoo hadafka ujeedooyinka raacayna dowladda dhallinyaro oo cabtooya oo dhibaato ku haysa halkan oo waxaaahay dhido iyo dhaxan iyo dhibaato ay ku hayso isla markaana dowladdu ay ugu talagashay inay xanaanayso ayaan halkan howlgal keeri ku qabannay isla markaana waxau ahay aad iyo aad muxuu ahay aan u soo habaynay annagoon wax haba yaraatee xabad lagu ridayn amba la dhibaataynaynin ayaanu halkan isugu keennay sida sawirka iyo ka muuqata iyo hadalka ay ku hadli doonaan wariyaasha muxuu ahay jamhuuriyadda soomaaliya ayaanu halkan ku qabannay muxuu ahay shir jaraa'id ku qabannay shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadafkii iyo ujeedooyinkii ka soo baxay dowladda soomaaliya oo in dadkaas laga aruuriyo magaalada muqdisho iyo gobollada iyo dhammaan laga aruuriyo isla markaana la xanaaneeyo ayaanu hawshaa saaka bilownay waanu ku guulaysannay haddana waxaan geyn doonnaa haddii ilaahay yidhaaho xarunta dhaqan celinta ee cabdicasiis ee kadare ayaanu geyn doonnaa dhammaanna waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waa in laysu gargaaraa dadkaas waa dad dhibaataysan waa dad dhaxan hayso waa dad xoogahay cabtooya isla markaana ay gacanta ku haystaan haddeerba koollooyinkii iyo muxuubahay iyo shaqadii ay ku dhex jireen ayagoon wax hooyo aan haysan dowladda soomaaliyana ay ku tahay xoogahay inay xanaaneeyaan dadkaas ayaanu saaka howlgal ka samaynay xamarweyne ee muxuu ahay meesha la yidhaaho muxuu ahay ceelgaabta iyo agagaarkeer oo dhan aan ka qabanay dad ilaa dhowr 20 ku dhow haddana waxaan u gudbi doonnaa xaruntii lagu xanaanaynayay oo dadkaas ay wax ku baranayeen dadkaas waa dad hadda xoogaa gaaraya waxaad ciidanka asluubta taliyaha ciidanka asluubta iyo awaamiirtiisa anaga ku shaqaynayna iyo dowladdaba waxaa hadda xiraysan 420 oo ciidanka asluubta uu xanaaneeyo oo ku kala jirta xarumooyin kala duwan ayay ku jiraan xarumahaasna waxaa lagu xanaanaynayaa dadkaas kuwo kalena hadda bisha soo socota inaan haddii ilaahay yidhaaho inaan howlgal kala qabanno ayaan rabnaa oo haddii ilaahay yidhaaho oo sidaan oo kale ah waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed inta ganacsataa iyo intii hay-ad haysa oo local iyo waxa waaya dibaddaba inay dadkaas ay gacan siiyaan si ee loo xanaaneeyo isla markaana waxa waaya waxbarashadooda caadiga aheyd ay ogolaan xagga isboortiga xagga waxbarashadii xagga dhaqan celintii wixii oo dhanba inay ogolaan sidaas ayaa looga baahan yahay dhammaanna wariyaasha iyo dadka dhegaysanaya dhammaantiin iyo soomaalida waxaan leeyahay iyo dowladdaba way mahadsantihiin intaas ayaan hadal ku soo gebagabaynaynaa wixii su'aala diyaaran oo ah howlgalkaanu wuu sii soconayaa sitimaan walba wuu sii soconayaa waana wadi doonnaa haddana inta annaga aan hayno iskama wada xiraynayne waa baaraynaa waxaan u aragno inay wax cabtooyo ayna ahayn waxawaa sii daynaynaa wixii waxbarasho iyo joogis rababa say hadda noo sheegeen qaarkoodna xarunta ayaan ku xanaanaynayna dhallinyaraha ayaa ku dhibaataysan magaalada muqdisho waxa ayna daris la ahaayeen dhaxanta qabowga ee leedahay dib jiirran maduu muuse maxamuud ciiso star tv magaalada muqdisho